taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in bandowga habeenkii lagu soo rogay magaalada Muqdisho dib loogu celiyay 8 fiidnimo ama 2 saac ee habeenimo. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed ayaa tilmaamay in iyada oo la fulinayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saacadaha bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho dib loogu celiyay 8 habeenimo. Taliyaha ayaa sidoo kale ka hadlay dil xalay askari ka tirsan ciidanka booliiska u geystay 2 qof oo shacaba, waxa uuna sheegay in hay'adaha ammaanka ay gacanta ku hayaan askarigaasi, wuxuuna tilmaamay in sharciga la soo taagi doono askarigaasi dilka geystay. Dhanka kalena xilka ayaa waxa laga qaaday taliyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. 2 qofood ku geeriyooday bandowgii xalay bilowga ahaa ee ciidanka booliiska askar ka mid ah ay gacantooda ku baxday. Dhacdadaas waxaan uga tacsiyadeynayaa ehelka iyo qaraabada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaalida oo dhan, maxaa yeelay booliiskii lagu ogaa inay badbaadiyaan dadka gacantooda inay wax ku baxaan aad iyo aad bay noo dhibaysaa noona danqaysaa. Arrintaas waxaa fuliyey askari qura cid la ogeyd, cid la amartay, cid la daba socotay, iyo mid aan aniga iyo saraakiisha iga hooseysa midna ay ogaayeen maaha. Waa ficil shaqsi u dhacay. Ficilka shaqsiga u dhacana in si shaqsi ah loo arko ayaa bulshada ummaddeenna ku fiican, maxaa yeelay dalku sharci buu leeyahay. Sharciguna cid walba waa qabanayaa, cid muwaadin kasta oo Soomaaliya sharcigu waa qabanayaa. In qofkaas sharcigii lala tiigsado oo wuxuu samaystay laga gooyo, ayan taas ayanna dhaxalsiin inaannu dalkeennii iyo dadkeennii inaannu burburino oo dhibaato hor leh aannu dalkeenna u geysanno, annagoo weliba gacanta ku hayna askarigii lana soo taagi doono sida guddoomiyaha ama duqa magaalada iyo duqa magaalada Muqdisho uu sheegay in la horkeeni doono maxkamad, in la horkeeni doono. Arrintaas halkaasaan kaga baxayaa, tacsidaasna waa u dirayaa. Askarigiina waa xiran yahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo bandowga. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ama u fasiro bandowgu muxuu yahay, yuu saaran yahay, muxuu ka kooban yahay. Bandowyadu waa tiro badan yihiin. Bandowgan wuxuu saaran yahay COVID-19 bandowgiisa wey, oo macnaheedu yahay bandi amni ma ah. Waxaan la diriraynaa cudur dhib badan oo adduunka ku habsaday, oo dowlad waliba dadkeedii ay xanibtay si ay uga ilaaliso inaan geeri badani dhicin.